ديد لح ساعة مركي تري ديورد أجوه الرئيس أو لا حلا أنا لا حلا ديورد أجوه الرئيس أو لا حلا أنا وحنا غطى إير فرنسا أو ريان يعني كسر كعدي باريس وصحت مركي هودي إنك جورتي برا ودشي سي مريس سو ديد لح ساعة مركي تري أو كلاس إيه إنجليني إيرجي أجوه الرئيس أو كلاس إيه ها ديورد إير فرنسا كوريا قول وحيد فرحت وحي إلى متى تعبين كاس حرنا مدي الصومالي وكله إن ودك الصومالي وحروبي أكله إلى متى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادا ورئيس جارة أو أن لا يرن يعاسمها دولستا هودا صوماليا أحمد معلن حسن ويسر تجشين أن أقول حفيز كيسا مجال هذا مقدشو عاسمه سر دوادا ما سنتين هذا ورئيس كان كوبن نجا أقبل شو ما ندوي توحن كقريب قالي شر aad ku soo bandhigteen in sharciyada hay'adda dowlista hawada la dhameystiray ra'iisul wasaaraha shirkaas ka hadlayna wuxuu yiri in hay'addiinu ay tusaale u tahay sida loo dhisi karo hay'adaha dalkan waxaas aad tusaalaha u noqoteen ra'iisul wasaaraha idinku amaanay balino dulmar een aad baan ugu faraxsanahay in aad xafladii maalin dhaweyta aad kaalin weyn gacan weyn ka geysato haddii aan u soo noqdo hay'addani waxay muddo dheer ku jirtay gacanta UN-ka 25 sano markaas aanay shaqaalaha meesha ka ahaa intaas ku jirtay Soomaaliya dhankeeda magaca hay'addaas wax la waa ka jireen laakiin shaqo socota oo hay'adad kama jirin dhismoona halkan uu ku yeelay dhismaano kaliya meesha ku yaalay wax shaqo kama socon micnaheedu tahay wax shuruuca oo aan la raaco ma jirin marka markii aan dawladda Soomaaliya ay la soo wareegtay shuruucdii wax walba waxa la yiraahdo loogu horeysiiyo wixii na tusin lahaa waddadii aan mari lahayn from zero to boqol meeshii aan mari lahayn marka taas ayaa wixii noo saamaxday in aan muddo gaaban aan horumar baaxad weyn masaafo aad u dheer inaan muddo gaaban aan jarno hay-addu waxay leedahay strategic plan oo 10 sano ah oo wax kasta sanad sanad ay u qeexan yihiin wax la qabanayo soo maskaxdiisa saas ugu sawirayeen marka waa road map caadi oo aadan hal xabo maskaray karin marka air space upgrade koo kale maaratay qalabka rakibaadiisa oo kaleeto shaqaalaha tababarkooda kale meel walba isteeba ka hor imaanay matalan air space upgrade koo kale hadaa soo qaadato wuxuu suuqa wuxuu u qaybsamay saddex qaybood qalab casri in la rakibo shuruucdii meel hoose loogu tegi lahaa oo meesha sare lagu gaari lahaa waddadii loo mari lahaa sidee maxaa isbedelaya sideed u maraysaa risk assessment ma samaysay in la develop gare iyo in shaqaalaha la tababaro because maskaxdoodu muddo dheer wixii la qabsatay in pilotku uu awoodda leeyahay controllerkuna uu tala bixinayo hadda laakiin waxaa loo wareegay meel uu controllerkii amar bixinayo ayaa qaybtan dambe loo wareegay marka sidee loo bixinayaa terminologiga isticmaalaysa isticmaalay marka taa in shaqaalaha lagu tababaro marka road map noocaas oo kale oo midba mar albaab mar uu ku furmay marka kaasaan ku soconay alxamdulillaah ilaahay mahadiis waxaan ku kasbanay magac ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu yiraahdo hay'addani waxay tusaale u noqon kartaa hay'adaha kale xukuumaddii xukuumaddan ka horeysana sidaas oo kale ahayd waxaana lagu tilmaami jiray in aan role model u noqon karno hay'adaha kale waa garto mahadsantahay waxa soo hadal qaaday in qaramada midoobay ay hay'addeena maamuleysay muddo sidee bay gacanta qaramada midoobay hay'addani u gashay dib nooc ali oo sawir naga sii intii ay qaramada midoobay maamuleysay aadan qaramada midoobay waxay u gashay 1991-kii markuu dagaalkii sokeeye dhacay in hawada Soomaaliya completely way iska xirantay because waxaan xasuustaa ani markaas arday aan ahaa laakiin waxaan xasuustaa nin air traffic control ah oo diyaaradda Saudiya asagoo on duty oo shaqadii haya oo raadiya fadhiya oo diyaaradda kale haga Saudiya hore isaga raacay shaqadii uu ka tagay marka nin walba meeshu aadi karay shaqaalaha dhamaay ayuu iska aaday soo hawadii dhamaad zak ay noqotay nin meeshaas waxa ka soo baxday marka in ekeyo markii noogu horeysay nin oo workshop leera ayaa waddanka yimid 1992-gii markuu yimiday intaasna hawada Soomaaliya way iska xirneen ciidamada ajaanibta markabay badda soo dhigteen Mareykanka oo kale markabkaas wuxuu hagay qaybta dejinta iyo kicinta oo kaliya markabkaas kale hagay oo raadarna ay ku xirnaayeen marka waxaa la istusiyay marka war waddankan sidaan looguma socon karo waxaan xasuustaa waagaas diyuuradaha deganaya garoonka Muqdisho maalintii wixii oo daytimeka bis habeenkii uu xirnaa waxay gaarayeen
كدوات شنبغل يا إنك بدن أي جارين مركوح اللي روحه لقوم مع مولكروا سدالة يلا مركا تاسع يا واحد تمدي إن إكيو أي دات صادرتي نين واكشام اللي رامش يمد إكيو هي أدا International Civil Aviation Organization أو أح هي أدا دولس عالمية مركا ما دام الديوردون وحكومة ديسين أور ليرا International Air Transport Association oo dayuurada dhan ay ku mideysiin shuruucda garoomada civil aviationada shuruucdooda iyo dhaqankooda iyo in kor joogteen lagu sameeyana hay'adaas ee ka masuula kuwana dayuurada ay ka masuuliyey labadii ay isu tagay wax la yiraahdo lagu ma noolaan karo Soomaaliya meesha saa wax ka timid markii in ekeyo ay la timaado nidaam lagu maamuli karo hawada Soomaaliya sababtoo ah hawada Soomaaliya waxay ku taalaa meel strategic ah oo Asia iyo Africa iyo Middle East iyo أفريقيا كوفرت أفريقيا إسكوهرت. مركا إن لجو ريكت آد بيو أذاك تاي ديوردا أنا العقبة أنا كوب حيسة. حودنا آد وبحد وين تاي حدودك وحلو ذاكنا دولة إنديا لين عنا كينيا يمن جزيرة سيشاليس إثيوبيا مركا آد وبحد وين تاي ديوردا هو لبست هاي أفريقيا دقيقة أي مرور كقار كوس عدان حودا سومالي مركا حليرة نظام إكيا هلاطي ما إكيا وحيسة ما يصير بروجكت ليرة إكيا بروجكت فو سومالي أو إن شغالي سومالي دب لو سوئليو إن داد أجانيب اللوغو دارو دن ماشاس أي كاتماهدو إن هاودي سومالي دب لو هولغلي مركا إكاية واحي إسلاهد مدية ركوبان أي سوماليا مارتي سوحدين تكو جريسا ويسو ناحي دوندا مركا سوحدين تي مركا نوغو دارات إكاية واحي بدشي بروجكتي مانديت كيسي أو جمعيت غرما كان حيسا مانديت سي وهالا بدلي مقعين وهالا بدلي وحلو بحيي Civil Aviation Caretaker Authority for Somalia kaas loo yaqaan hadana UNDP markaas ku lug lahayd iyo AKA isla maamulay marka lacagta hawada ka soo baxdana AKA ururinaysa then hadana suuudintii aan ugu sii dheeraat oo waxad ka baxsanay noqotay then UNDP waxa tiraan intaan ka badan hawo wadan ku misii jir karo way ka baxday marka 2013kii AKA kaliya ku hartay hadana mandate-ka la bedelay magaci hay'adan waa la bedelay Flight Information Services for Somalia Lobby FISS so FISS ayay Soomaaliya 2018 kii bishii June la soo wareegtay 2019kii ilaa 2018kii waxa maamuleysay AKO marba magac ha bedeshaan intaas lacag ay aruurineen lacagtaas intee la eegtahay iyo sidee u bixineen wallahi cid qiyaas ka haysta ani shaqalaan waha markaas boosaasa leegay baladweyna leegay baydaba leegay wadankaas ugu horeeyay Nairobi aan ka shaqeynayay Ghana lay dir ka soo shaqeynayay wadamo badan lay dirdiray ikay u shaqeynayay mushaar un baan qaadan jiray Soomaalidana maamulka kuma jirin in ajaanib ayaa maamulka haystay soo dawladda Soomaaliyana bardu 2018 markii la soo wareegayse lacag yar oo adii 28 milyan ayaa lagu soo wareejiyay laakiin muddo dheer ay ikay maamulaysay lacag farabadan waa laga ururiyay sidaan aaminsanahay garoomo Soomaali sida Boosaaso iyo Kalabeer iyo Hargeysa iyo waa la deeq tiray laakiin dhinaca koonfurta xasiloonida oo yareed awgeed wax garoon oo wax laga qabtay ma jirin hadda oo suuxdinta dheereed laga baxay si ma jirta miya AKO buugteeda dib loogu noqon karo oo la dhigi karo intaas oo sanadood intaas oo lacagahaad aruuriseen ugu yaraan waxa jirtay xukuumadii hore wafti ay dirtay oo wasaaradda maaliyadda ay hoggaaminaysay oo Montreal ugu tagay AKO la fariistay waftiga anigu qayb baan ka ahaa laakiin waxaan hoggaaminayay wasaaradda maaliyadda maadaama lacag ay yihiin wax laga hadlaya markay fariisteen marka anigu khibrad ahaan ayaan waxaan iftiiminayay inta account ee magaca Soomaaliya ku furan oo kaliya marka account kasta markii aan sheego magaciisa darbiga lagu qabanayay balance ku jira la arkay dan hal account la isku wareejiyo oo key mother ku aha ugu weyna ayaa la isugu geeyay kadibna dawladda Soomaaliya waxay qasatay lacagta in Soomaaliya loo soo celiyo laakiin waligay ma arkin meel AKO intay tim meel Soomaaliya dawladdeedu intay go'aansatay ay tiri AKO waxaan ku fureynaa maaratay baaritaan oo inaan dib u raacno raadki si aan u ogaano waxaanu sidee ahaayeen wali ma arkin marka maybe inay iman doonto maalmoonay iman doonto soo dhigay raadada jirta laga oo ma santahay 2018kii ayaa la soo wareegteen bal la soo wareegidaas no sharax ma wax walba oo ku saabsan hay'adda dawladda hawada ayaa dalka yimid
labada kun iyo 17kii bishii January 19kii ba ekeyo maadaama ay muddo dheer hawada Soomaali maamulaysay maadaama ay project noocaan adduunka uusan waligeed ka dhicin maadaama 3-4 jeer mandate-kii la bedelay magacyadii la bedelay ekeyo waxay yiraahdeen cabashadii ay taagan tahay diyuuradaha xadka aan la leenahay waddanka India ruudad aad u muhiim ah ayaa mara oo isku xira jasiiradaha badweynta India iyo carabta isku xira marka ruudadkaas diyuuradii maray raadii Nairobi oo ismaqli waayeen marka diyuuradii way soo qabanayaan xilli xaalito hawada Soomaaliya maray hal qofna ila ma hadlin marka riski aan ku maray tii marka cabashadii badatay ekeyo waxay sameysay xafiiska ay ku leeyihiin Asia Pacific oo Bangkok ku yaal ayaa shirka qabqaabiyay wadamada deriska lahaa Soomaaliya dhan lagu cazuumay airlineska waaweyn ee hawada Soomaaliya maro dhan ayaa lagu cazuumay dawladda Soomaaliya waa la cazuumay ekeyo xarunteeda oo Montrealna waxaa ka yimid wufood caalami ah meeshii la isugu tagay wadankii waxaa la isugu tagay Mumbai India waa 19 January 2017 ekeyo khubaradeedii waxay soo bandhigeen war hawada Soomaaliya geographically hawada Soomaaliya ayaa shaashada la saaray airlineska dhan way fadhiyaan Ethiopian Airlines, Qatar, Mauritius, diyuurada European oo dhan kulli waa la fadhiyaa. Marka waxaa la yiri khariidada Soomaaliya waa tan hawada Soomaaliya, India, Yemen, Ethiopia, Kenya, Seychelles intaas xuduud la wadaagtay. Waxay yiraahdeen ekeyo ma sii wadi karno shaqadii anagu waa nagu adkaatay. Waxaa dhibaato ayaa ka imaanaysa. Soo waxaan rabnaa yiraahdeen laba oo xal ayaan u wadnaa Soomaaliya. Dowladdaana laga rabaa because dowladdu waa xor ayada haddaysan saxiixin waxba lama qaadan karo. Dowladda ayaa laga rabaa yiraahda inay laba xal midkood ay qaadato oo ekeyana ay soo jeedinaysa xalalkaas. Marka waxaa la yiri in airspace-ka Soomaaliya waxa la yiraa contingency plan la saaro oo aanay diyuuradu kulmayn waddooyinka oo dhan one way ay noqonayaan oo diyuuradu iska hor imaanayaan. Wax diyuuradu hawada Soomaaliya ku kulmaya ma jiraan. Wadooyinka qaarkood waa la xirayaa diyuuradu markii hawada Soomaaliya soo gasho levelka ma bedeli karto haddii xataa hawadu ku xumaato waa ku khasban tahay inay ku socoto ma taasan saarnaa mise waxaan samaynaa wadamada deriska inta in yar u qaybino aan wadamada deriska u kala qaybinaa mas-uuliyad u kala dhiibnaa marka anaga iyo maareeyaha meesha joogay wax go'aan waa qaada wayne waa ku wareernaa hawadeenni oo la qalaayo oo la kala jeexjeexay in fact shirka waa isaga soo baxnay shirki laakiin dokumenti oo aad u baaxad weyn oo talooyinkii iyo doodihii la isbeedersaday ah ayaa ka soo baxay marka dokumentigaas ayaa wuxuu sababay horta in maaragtay go'aankan ah in hawada la soo wareejiyo meeshaas uu ka soo bilaawday marka 2018 ayaa waxaan la soo wareegnay shaqaalihii iyo qalabka intaa lagu rakibay oo qalabkan wuxuu ka yimid UN-ka ayaa waxay rabeen horta qalabkan UN-ka soo iibsaday hawada aan kula soo wareegnay 2016-kii ayay waxay markab wuxuu u socday Rome ka yimid qalabka laga soo iibiyay wuxuu u socday Nairobi oo qalabka lagu rakibi lahaa qalabkaas hadii Nairobi oo lagu rakibi lahaa hawadu sidaan inoogu sahlanaatay nooguma sahlanaatay waxaadkaan lahayd because qalab casriya haddii la rakibo oo communication wax walba ay hagaagaan cabasha aysan jirin then waxa waaye wax loo wareejiya ma jiraan soomaaliyana weli xoogaa suuxdintii ay tartiib tartiib u sameysay waxaa dhacday marka qalabkii madaxweynaha soomaaliya oo hadda jooga ayaa markaas madaxweynaha wuxuu codsaday wasiirkii markaas jiraa u sheegay abriif gareeyey marka wuxuu yiri qalabka soomaaliya lacagteeda ma laga soo bixinayo haa waxaan rabnaa yiri inaan si aan u aragno in uu soo maro transit ku noqdo Muqdisho markuu Muqdisho transit ku noqdo hal soo dijaa layiri markab dushiis wax laguma fiiri kare markii la dijiyo dhulka la keenana koofi casti madaxtooyada la soo wareegtay qalabkii sidii loo soo waday anay halkaasaan taagnaa backingkaan dhex taagnaa terminaalkii duq ahay oo la isticmaali jiro hadda la dayactiray 3 container ahayn meesha la dhigay furayn wax loo geeyay madaxweynaha jamhuuriyadda qalabka aan wax ku bilowno horta halkaas uu ka yimid marka qalabkii oo containerada noogu jiray markaan anagu wax intee isku dubridnay dhowrno hawada u xil saarnay soo celinteeda ayaan ka mid ahaa markaan procedure-kii iyo road map-kii loo mari lahaa soo celinteeda iyo waxa isbedelaya iyo shaqaalaha meesha ka imaanayaan markaa isku dubridnay qalabkaas waxaan anay waxa noogu jiraan store-ka oo qalabkii waa kan dhismahana xilligaas la dhisay
مركز أو حد خلب كور كبير سو وحبان نوبل لونا تيبان كدول ديسني الحمد لله إن مركا شغالين لسوري قلب كيان ركبني شركة طليانة كيان قلب كيان ركبي مركي الركبي أو قلب كي تست أو بلاوي كيان لحرين وحان أباهنا ناني انتا سو شغالا سي اي تست أو سميان شغالي هل كان لكياني تست كي بلاوين مركي بلاوين اكي وحان كله يشينا مركا ساعة كوبا مقدشها شخيصو انت كمان نيروبا شخيصو نيروبا كي هرايال قلب كي هرايال قلب كي هرايال أنا كقلب عسرسن لكن أنا قلت لكم كين هلاين كرو وقلب حد للركبي حتى هو في الجروب كره مركنا لما دي كره لو ريجو حنا ساعدان كوب اللوني ساعدين مركي سكسسفول نقدين وقول كده معدين هذا نوع حنا أوكي هبين كي حاجة شقية ما عندي أنت شقية نس so وحي هو اسمه مقدش بايلوت مقدش ومغلية ومقع نيروبي عد استعمالي سمجرت حتى نيروبي وها استعمالي نمقع مقدش so airspace كوح ليرها مقدش flight information region magacaasulee sidiisaba Soomaali sidiisaba Soomaali oo dhan meel kale wax ku hadli karaan hadda markay diyaaradda ka dagaysa boosaaso maashi doonta ka digto Muqdisho flight information region ku soo duule then markay deganeyso towerka specific garoonka deganeyso ay la hadlaysa marka xagana Muqdisho lagu hadlay xagana Muqdisho lagu hadlay soo raadiya signalkiisuna meel uu ka iimaana pilot kuma yiqaan soo isbeddel kan labada meelood laga kala wado pilot kuma dareensana laakiin wuxuu dareemayaa quality qalabka la isticmaalayo marka daytime Muqdisho ay shaqeynayso qalab quality la in la isticmaalo uu arkay because raadiyaal aan Nairobi suurtagal ka ahayn oo clear ayaa Muqdisho isticmaalaysay oo VHF loo yaqaan waa kan hadda airspace upgrade aan ku sameeyney marka habeen iyo maalisa ugu wadnay hadana waxa la yiri Nairobi hashidnaato shaqaaluhu ha fadhiyaan hot standby wax loo yaqaan raadiyaashu ku shidayeen shaqaaluhu way dul fadhiyaan shaqadii ku jiraan laakiin ma taabanayaan raadiya transmission ka iyo receiver ka iyo wax dhan wuxuu ka socdaa Muqdisho oo shaqaalay shaqadii wada laakiin Nairobi dul joogta bisi ku haysa bil iyo xogaa intaas ku jirni markii habi lagu noqday AK habi noqday 18kii January 2018kii ayaa la yiri station ee Nairobi Muqdisho sida ay u shaqeynayso waa ku faraxsanahay waa ku qanacsanahay shaqada way wadi karaan soo station ee Nairobi dami lix saacadood habeenimo 18kii January oo June 18kii June 2018kii ayaa Nairobi la damiyay Muqdishona full u la wareegtay markaas waxa noo dhinaa marka lacagti shaqaalihii qalabkii wixii dhamaay Muqdisho ka bilaawdeen hal shaqaala naga ma jiro Nairobi markaas marka waxa noo dhinaa lacagti sanad ay nagu qaadatay in aan negotiation ka lacagti inta si wadno 2 August 2019kii marka ka hadlayso waxa weeyaan lacagta ay diyaaradda bixinayaan diyaaradda ay ka bixinayaan lacagtu waxay la sameeyaa biilka markay ekay qoladii UN ka hawada ma haysay biilka markay sameeyaan ayata oo airlines ka dhan mas'uul ka ah badankood ayay u dirtaa ayata lacagti airlines ka soo qaada nin ekay u shubi jirtay dawladda Soomaaliya shaqo kuma lahayn tiiba waxa la rabaa marka in ekay booska ka baxdo ayata sideedu u ururiso Soomaaliya ay bedesho booska ekay marka tiiba waxa nagu qaadatay sanad in lagu wada heshiiyo oo maartay Soomaaliya la soo wareegtay lacagti central bankiga single treasury account oo account guud oo dawladdu leedahay inay lacagti toos ugu soo dhaacdo marka tiiba shir wuxuu suurtagashay 2 August 2019kii marka shir oo UN ko dhan ekay oo dhan ayato dhan ay isugu timid ee dawladda Soomaaliya gariiqanka guud ee maalintaasna raacay oo sharciyan naga taageeray wasiirkii aniga kulli waa baxnay Addis Ababa la isugu tagay muddo usbuuc uu socday usbuucaas waa lagu heshiiyay Soomaaliya shuruucdeedii wixeedo dhan ay soo bandhigtay inay awood u leedahay bangiyadeedii wasaaradda maaliyadda sharci ahaan gariiqanka guud annaga wixii aan soo bandhignay awood aan u yeelnay muddo hal sano inaan wadno shaqadii wixii oo dhan la isku dhuftay waxa la yiri Soomaaliya yes waa awooda maalintaas aan ku soo wareejiyay lacagteena marka wixii ka dambeeyay lacagta si toos waxay ugu dhacaysaa bangiga dhexe ee Soomaaliya markaas marka waxa xusid mudan diyuurada hawada Soomaaliya maray 24 saac 200 ay ahaayeen sida aad diyuuradood marka markii Soomaaliya la soo wareegtay qalabkii casriga ah la arkay shaqaalihii tababarkii aan u sameeyay la arkay markaas shuruucdii aan wadnay oo aan bilaawnay markaas la arkay dhan diyuuradii hawadii way ku soo bateen hadda waxaan maraynaa ku dhawaad 500 habeenkii 24 saac Muqdisho ma ka hadlaysaa dalka dalkan
هودد إنه مران شن بقول هودد كجودبان مركا يو إنك حلا لقيا با إني سو ساريين إنك استوى فاينانسي قد أنا أركي جرين لبيتون مليون سدحيتون مليون سنة كي إني سو ساريين دولة الصومالي جانت هذا مركا كسو وريكتي سلام مركا واحد بلاون سدحيتون مليون شنيتون مليون سدحيتون مليون ملاسان بلاون سنة مركا لعكت لو ريجي نبا أو كورونا فيروس نوسوده 2019 وحقيقة كوبي لبعتين مليون لبي لبعتين مليون أنتي أيان مينتين قريني إنك استو كورونا فيروس كحوجي راس نودي هادنا كويك ريكافري عن سميني مركا لبي لبعتين كي مليون أنا جو سمينين أيه وحلا سو جاري January 2023 لبعد كون إيه لبعتين يسد هذا حدا بشي January لح لبعتين كذي أيان إيرسبيس كي وحنك كقاضني جي أو مش هو هسيسا أيان جيني تاسو حكينت مركز بالنشر رح أنت هذا العقد وقلن وفهني لبي لبعتين مليون رفلي العقد سل أيام سنة كلا سو سارة لكن حالي رسوم على كعب هذه جي وحي أد إيه بتك عادي وحي فهم كران ما جي إيه وحي استعمل جي النشر رح أنا نشر وح إسبدلية مركا إيه قبله وح إسبدلية هرت وان نمبر وان and بايلوت مركو كل هذي وحدي كرتا حرارة أو بايلوت أو ديورت وذا اسمان أو ديورت كلا وتا حرارة ديورت دا كوجسوا عدن أو ليفل كذا إس إس جليان أو عدوب عنده إنك وركتو وهي كسر سقطة جهاز نوع إذا وصدا ليفل كسر كسرتا هذه كنا إنفورميشن كذا وصدا سا ليفل كسرتو جت كسرتو هيدين كذا أما دايركشن كسرتو ديورت كلا أمشيها مسؤولية الله بده بايلو ده يسارن تا إنك الله لحدان مركز عنك كلية وحن لها تلو مركز وحاته جي أكو شغيني أو مش هو هسي سا مركز because of أديك أب حس أو أحد وهسي يا أود هذا أو أحد وهسي سا لعكت كقادي كرتوا إن أيضًا وهسي وإن إيش الدقمان لكن حدا وحيس بدلك قلبك قلب عصري ركبتي ديورد ملك استكام مغلي كرتوا واجس ملك استكام مغلي كرتوا ديورد إيرسبيس كذا حتى هذه سو صارتو إيه كسي فوقه وأنا ديوردك ما غلقت قلبك على الركبة تلفون عصري وأنا مري النت واقع هرمود أي على الركبة وسط اللايت كاميرا كوي هرمود على الركبني شغالي على توبري قلب عصري أو مارتي سي بي دي إل سي وحلو يقانو سي واتساب كا بايلوديش الأول هذلا على الركبة راديشي هرو استعمالني كل قد بوح نقدين باك اب وحن لو يقان اما ماركي ان كيس علاد كو تيمادو وحا استعمالايس ولغو دب دب لو ما استعمالي طلب عصري او دوري ايه ماركاتا المرحله مره كنا نقضوا انا يرى فهم الربعاتنا اقون ايو وحبه كما قال نار ما هذه ارده جي وانا شركه تلكلي لهذا ايه ماركاتا هي محلها ايه ماركا ماركاتا بيكوز اوف مقل كاس غودو بايلوت كاست كو مقليه بيكوز اوف adeeg akordise because of tabarka shaqala wax kasto oo sameysana waa in ay kale socodsiiso ayaa tan la socodsiiso labadaba ay ku jiraan yes talabada aqaado waa sax marka ee aad tagto marka ee marka tagto waxa aad sameeyneysa pilotka ee bilaasan kugu ama jirto haraare the same level so interba ku dijina inta soo deg xaq u leh deego ka amra ku seena marka markaas aan saas lahayn مسؤوليته لن قربه جسات. بايلوت كا مسؤوليته وسارنته لكن مسؤوليات دي كلو ريجنته وحكو ريجتي نك حاجة هي ديورد أيك سو ريجتي. وعراس مركي وراء. ترى بس أبيحنا إذا مسؤوليته بايلوت هذا شيء سارته سارنت. ترمنوشة إن شاء الله استعماله حكم ده. وحلا ده هاي هذا مثلاً بايلوت ده وحكو يدي سنة صدقني شو مكون في ده أو سارنا. وحور ربي صدقني سأل كن نكر. marka request level 390 marka ku jira waxa leedahay no report traffic aka billaabort wax traffic oo report gareeyay level kaas inay joogan hadii rabo way joogi karaan laakiin wax aniga ogaa oo aan la socdo oo level kaas jooga ma jiraan hadda waxa leedahay climb level 390 shaqada oo xirta wax dhan ana og wax dhan ana kala hay display ga igu jiraan soo waa kori karta jeer marka ahayd waxa lahayd waxba ma ogi hadda laakiin waxa leedahay ana ogaa meesha astaga ayaad leedahay marka waxa jiray intii aan ku jirnay safarka ah inaan jii ka tagno oo aan ee tagno intii aan ku jirnay waxa waay wax la sameeyay gudi international ki wixii raadeen waxaan rabnaa inaan idla socono special ayata iyo ekeyo wixii raadeen waxaan rabnaa maadaama aad
significant change وحيرة و major change هي سميني سين إسبدل وينها سميني سين مركو حرنا طلابة كستقوا أخاذي سان إن الله سبحانه شغالها تعبري سا إنتي كتعبري institution كتعبرا أكيد recognized institution مية school كتعبرا مركو صوت تعبرتو what course قاتن أو نوعية أي سو قاتن مركو يسون نقدان on job training وحلي رالا سمي أو practical image كسمينا ياسي بانالك validation وحلي رالا سمي بانالك وسمي يهان robot كسو فول إني هلان أدقي واحد سمينا هبرا أما وحلو يغن بروسيجر أو أو شيغا إنا جي كتكت أو أتكت محا إسبدلا ديور دا سيلو إسينا محا لأويسينو أدرت وحا صودن هبرا إكا مقدان أيا لدريا ودما دريسكا مكو أجين ودما دريسكا وحلا سمي aan wax leeyahay LOA letters of agreement wax leeyahay oo diirada xuduud meesha ay isfahmaan xuduudka meesha la isku wareejinayo haddii Ethiopia kale wadooyinka noomara waxa waa midna Mandera ka gasha midna position leeyahay Avuzia ka gasha midna wax ka gasha Solul meelira beledweyn korkeeda Firfir ay ka gasha kuwa kale oo Hargeysa dhinaceeda ka soo gala way jiraan oo Arshi position leeyahay xaga Ethiopia inta dhaxgalna haddana ka dhaxbaxna moqte haddana position kale uga baxna jira positionadaas sidee diirada la isugu wareejinaa anaga Ethiopia waa letter kaas in la saxayo so agreementeedaas oo dhan wadama diriska dhan ma leeda natusi waxa soo dhana soo barna shaqaalahaada shaqaalaha wixii dhax waxa lagu sameeyaa in caafimaadkooda in la hubiyo so dhaqtar kasta ma hubin karo dhaqtar aviation oo kaliya hubin kara Soomaaliya ma leh dhaqtar aviation international ka soo kireyn UN hospital kabarin onsi dhaqtaradii aviation ka admission freeze shaqaalaha dhanay waxay marsiisay check up ay marsiisay kidib license ma la siin shaqaalay anaga ina license soo saarna license ma soo saari karnaa hadaan shuruuc dilayn soo oo isku xirxireen wixii dhan markaa sameeyno dhameeyne adduunka wax yiraahaan okay waa ku qanacsanahay Soomaaliya email la is weydarsan markaa teamka waxa kamid ah ayata in ekay kamid ah International Federation of Air Traffic Controllers ka adduunka ayaa xubna ka aha FALBA kuwa Pilot Association oo international ayaa qayb ka aha wadamada diriska wadan kasta xubin uu ku lahaa waxaa soo dhana isla socda iyo team Somali Civil Aviation oo hay'adan dowladda ka tirsan intaas ay wada shaqeynayaan suudan iyo qadaadic xubnooda intaas oo dhan emailada is weydiirsanayeen every 15 isho kasta kulan yeelanayeen waxaa lagu waxaa kulankii la yeeshaba wixii la soo dhaafay usbuucii dhawaay 2015 maalmood la soo dhaafay in la hubiyo in say ahead loo qabtay si sharciga waafaqsan loo qabtay iyo shaqada 15 bari soo socota la qabanaa ayaa lagu kala qaybsanaa so finally markaa imaanay waxa la yiri adduunku wuxuu u baahan yahay in aad ogeysiin dirtaan marka diraaratiin laakiin birta ma aadi kartiin class A birta ma aadi kartiin oo airspace keenna aan air ka dhignin birta ma dhigi kartiin waxa u baahan tiin konton iyo laba cash in adduunka ugu heysiisiin si pilotash ugu soo diyaar garoobaan si adduunka ideela socdo si pilotki wax rakibana wax soo rakibto programming la sameeynaa diirad lagu sameeyo loo soo sameeyo oo loo soo diyaar garoob labada bilaa qaadatay labada bilaa haddana publication sameeyna anagoo diyaar ah ayaa waxaan ku shaqeynayna marka wax la yiraa class A oo trial wata marka trial ku shaqeynay waa tijaabo ah ayaa ku shaqeynay laakiin still waxa isticmaalay terminology aha climb descent cross land take off ah isticmaalay amarradii aan bixinay laakiin full ma hido adduunku ma aqoonsana marka tijaabo tahay marka tijaabadii dadaalkii la soo maray safarkii wuxuu noo dhamaaday kulligood wuxuu ku soo dhaceen 26 bisha January 2023 maalintaas ay wixii oo dhan ku soo dhaceen ay noo bislaatay awl 6 saac oo 27 loo gudba bishii Janaayo 2023 laga tagaa ayaa hawadu waxay isu bedelaysaa class A ay isu bedelaysaa marka magribkii marka inta ka tagay oo guriga tagay waxaan arkay telefishinada caalamko dhan twitterada caalamko dhan oo kulli hal mar soo yaacay dabaldega wuxuu ku bilaawday Geneva ayaa taa wada Montreal ku bilaawday Ikea wada adduunkii dhamaad dabaldeg uu isla qabsaday markaas ee media Soomaalida markaas ay ka daba gaareenay bilaabeen sida tan marka telefishinada telefishinada Soomaalida marka aragtay telefishinadaas caalamka ee Twitterka ee dabaldega adoo ka shaqeynayay adan ilaa
كو إستجاشنكي سيدات رأي حبينكاس حبينكاس هرتا أنا جو حنكون جري حرمت أنا حجوي ديد ديد لحس عمر كتري ديورد أقوى رئيس أو لا حلا أنا لاد ديورد أقوى رئيس أو لا حلا أنا وحنا قط إير فرنسا أو ريوني أنا كسر كعدي باريس وصحت مركي هودي إنك جورتي براو دشي سيمريس so ديد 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 لحس عمر كتري أو كلاس إيه إنجليني أرجي أوري أو كلاس إيه ديورد إير فرنسا كوري مركا وين دوبنات معناها ديوردي ديوردو مركا إير فرنسا أنا واعي مركا واعي go ahead مركا يتري level كذا ي estimate كذا إيشي مركا أرجع مهم كأوحها maintain level 320 report next position so ديوردي report ها level كذا كسر 320 كجوك لا يمكن ان يكون هناك من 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 أدونك أقعد دكانتاي وده ماذا قارك تدبس سنة كقالتا إن إيرسبيس أبغريد سمعان شروط على الوحرة ويك صباحان قلب ركب مدة كقاعدنا أنا قال الحمد لله وحيا دمدي في سومالي وح كسيخ بتو وسالم مركا وحال هذا الشر يعني قال هو غيب قالي أو إيرسبيس أبغريد مركو عدو عن كقال هو غيب قالي شروين أو كقال إيرشو ليرة ما لحد يخد بيني صدنا أو كي أياتا فايس بريسيدنت يوكلا خد بيني مركو حيري تسالو حو سوغاتي كل سومالي تسالو سوغاتي ودن مركو ربو وقوان جارو وقوان كاسم ايكا قوانات مدح ايو شقالي كل قد ايكا قوانات سيدا سومالي كله ورمرو سميا سيدا سويري كي اسمبلي سبتمبر تاني دعدي مونتريال اني وزير دب وقايب قلني اسمبلي دماي بقل ايساقاشي قدادي ودن ايجوغين إكيه سكرتير جنرال كلي تسالة سومالي وسوغاتين سواء الدون كأنه يقول ليه سوماليا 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 ما اللي إنك إكيه ومرقو هاد لهاي ودكالي مرة عن شركو جرمي وحيري تسالة ونغتين عالمك مرقو تسالة برايم نسركو وشيغي و انستيوشنال سوماليا كلي أعوناه ومن هنا انترناشنالنا تسالة قناه أحمد معلم أبي الله معزم